خير بدن حكوسيو إلهي سبحانه وتعالى تلوين كون ونكسن إياد ولالها سيني سنة حكوسوغو شاقونا الفاضل سائلك كالي إتلادون كأه تلو واتي الله سبحانه وتعالى ولي وحن كجرنا كرة تلية تلو مقادن وحن سألك ليه وحن أحي قبر دائير وآدي أهد دائير وارن أول ريركي للي هو يددي أبهد إيو لما قبر آدو ترابدن أول الهيدا هذا كور بي وحي تروحان اسبراني ويل aan rabay inaan guursado waalidkeena markii aan u bandhigay waxay isku yiraahdeen wali waad yar tahay maxaan ku yiraahday waxbarashadaada sii wado anigu waxaan qaatay bay tiri markaan dadka sii wareystay in gabdhaha iga waaweyn ee guriga jooga ay waalidku rabaan inay iga hor guursadaan oo maxaan ku yiraahday socdo waxa tiri hadda wiil aad iyo aad wanaagsan baan isbaranay mar labaad oo wadaad aan saydkana ku xiran anigana inaan guursadaan doonay waalidkii haddii aan u sheega bay leedahay sidii ay kii horeba ii dhaafiyeen baa ka baqayaa kana inay ii dhaafiyaan gabdhaha iga waaweyna waxaa la yidhaahdii aad ka hor guursato waxaaba laga yaabaa ishooda inay kula kacdo sheekh abdul xow ila tali bay leedahay kale tafadal mashkuuran wamaajuura bismillah alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi wabacad horta masalena waa dhaqan masalena waa sharci iyo waa diin haddii dhaqanka iyo sharcigu iska war imaadaanna waxa la qaato waa sharciga haddii dhaqanka iyo sharcigu iska hor imaan waayaanna dhaqanka wanaagsan nasiib buu ku leeyahay sharciga islaamka soomaalidu dhaqan wanaagsan bay lahaan jireen oo ah in gabadha ka weyn iyagana hawsha loo fududeeyo gabadha weyn ee tan dambena xoogaa ay lugta dib u dhigto waxay ahaan jirtay dhaqan ay soomaalidu lahayd hase yeeshe eh gabadhaasi waxaan kula talin lahaa waalidkana aan kula talin lahaa inay horta gabadha ay waalidkeed ka dhaadhiciso inay u baahan tahay inay reer samaysato u sheegto meesha ay joogto u sheegto waddanka ay joogto u sheegto gabdhaha iyada la eg dadka ay gacmaha wada haystaan ee suuqa ay marka ay marayaan gabdho badan oo gaalo ay gacantu iska wadato gabdho badan oo caruur gaalo ay ka dhashay cid dhashayna aan la garanaynin horta inaad ka dhaadhiciso waan dhihi lahaa caqligaaga iyo waxbarashadaada intaba intaa isku darto haddii ay reerkaasi kuu diidaan aabbahay kuu diido asagoo wiilku akhlaaq iyo diin uu leeyahay waxaan ku dhihi lahaa inaad u gudubto dadka culummada ah ee aad isku meesha joogtaan ee masaajidada iyo maraakiista madaxda ka ah inaad u gudubto ayaan rajaynayaa ilaahayna waxaan ka bari subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda ku waafajiyo reerka waxaa kaloon dhihi lahaa aabbaha iyo hooyada gabadha ilaahay ooga baqa gabar walba nasiibkeed bay leedahay gabdhaha muslimaadka ah gabadha muslimaada hadday qaan gaadho ay u aragto inay reer dhaqan karto gabar kale kuma xidhna xagga sharciga marka laga hadlayo waxa weeye gabar walba nasiibkeeda ayay leedahay marka dhaqankii iyo diintii yaynan iskaga kiin darmanine gabadhaasi ku kaalmeeya wanaagga ku kaalmeeya guurka ku go'ansiiya sharafta ay idin sharaftay ay idinla timid maanta gabdho badan baan waalidkood sharfin oo waalidka oo indhaha halkaas indhaha taagaya ayay nin halkaa kala baxdaa uusan isagu rabi raallina ka ahayn hadduu doono caqiide iyo diinba aanan wadaagin sidaa daraaddeed gabadhan way ku sharaftay waalidow aabbow hooyow bay ku leedahay xalaal baan rabaa maxaad rabtaa inaad dhahdo ma xalaal kulama rabo miyaad rabtaa inaad dhahdo ma xaaraan bad rabtaa marka dambe inay keensato ma waxaad doonaysaa in lagu yidhahdo gabadhaadiba ninkii hebel ahaa gacmaha isaystaan miyaad sugaysaa weji xumadaasi maya hadduu aabbuhu imaqlayo hadday hooyadii imaqlayso haddaynan labadoodii imaqlayine inta kale imaqlaysa haddii uu ku jiro aabbe iyo hooyo qaabka noocan oo kale caqiimka mandhalayska ah u fikirayo hadday jiraan arrintaa laga waantoobo ayaan leeyahay arrintaa iyadaa weenaha lagu qaato wixii dhinacyadiina ka dhacaya ama dhinacyadeenna ka dhacaya ilaahay anigii idinkaba hana asture eh haddaba gabadhaasi ha la kaalmeeyo oo ku kaalmeeya ninka ay keensatay hadduu diin iyo akhlaaq
وليهي أو وحكا لو مركا لوغو ديدا يو شرعي اه حدو سر مركا او سنجرين قوادنا وحان ليهي والدكو ويكو صوردالين ويكو صوكر سادين صح إلا تقورستا دوليسا حدانانا إستاتي أو شيطان كا إسكنار أو دقدق إسكتشوتي وهذه مدلق وديدو فرا بشماها إسكا قنين هذه مدلق وديدو حدانا عندها إسكا يرلابو صبر كايو دلقاتك وحالا قيابا مركا دنبي ee sadaxaad ila dhahdo wargabadhan mar iyo laba ayaan wax u diidnay wargabadhan xuquuq bay nagu leedahay waxaan ugu diideyna waa maxay inay dhahan baa laga yaaba hadii ninka lagu diido mid kala keen ka hadii lagu diido mid kala keen mid un bay ku ogalaan doonaan insha Allah wa ta'ala hadii Allah yiraahdo wayna wanaagsan tahay gabdhuhu inay yar yaraanta ku guursadaan ayagoo xuquuqdana garanaya oo marka hore baranaya xaqqa la isku leeyahay ayna ahay iska guurso hadana bari iska far arinta ayada aad iyo aad looga taxadaro wajazaakum allah khayran.